بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب تقييمها بدن وحن ذيك على صنيع إن سي شير كريسان سي أي دتك عن سي جي ده أي وقار تعرف تاني وحن إذا لا مالي ولا سن جمع ولا سن ميرو بتشكتان لما أصحاب تقييمها بدن أي لا صعدة رنت سيدا قار كاي وحرن مهمة دوا إن عن وح فرينتان عن دتك عن جارسينا وإنان إنت مركزيت نقول دن نمضى إيه نوشة إنان جارسين أيام نقول واجب معنا هذا عليك سلام سود وهذا ولا ريال سود وهذا هذيك عود سنة يا إن أبكتان ميله لو تلاقي هل جن كي ما أهن معناه واحد سندرير أما ما أرد درجة أما حل أن رب ما أهن وحوى إنسانية ديد دي وواحد وحظه إنسانية ديد دي. شخصية ديد دي إنسانية ما بين آدم نمو واحد وحظه يعني وحقيقة هذا السين يا رنتي waxaan rabaa inaan isla bar dhigno laba shay mid maanta taagan iyo mid hor u soo dhacday. Labada shay aan rabaa inaan isla bar dhigo waxa waaye dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ahaa waxaa dhacday dood wadaag barnaamij Liis Jalaalaha Naxariista Wariye Cawl Daar Salaad uu daadihinayay ayaa waxay doodaas ka hadlayay maanta la taliyaha madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo gudoomiyaha aqalka sare ayaa doodaasi waxay ka hadlaysay in Soomaaliya ay ku jirto gumeysi aysan Soomaaliya madax banaaneen inaysan macnaa doodii waxay gaartay in xurnimadii iyo sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed xurnimadoodii walaalkay aad baan ku salaamayaa Cabdullaahi Bulwaan soo dhawaa walaalkay qiimaha badan ee wariyaha zaciimka ah ee mar walba dadka aan isbedelin oo runtii qadiyadoodii hadalkoodii weli sidoodii uu taagan yahay aniga I love wallaahi waan jeclaa dadka anigu waxaan necbaa maantana macnaha brownika maantana wax kale ka hadal birinaan wax kale ka hadal ninkaa shalay amaanays maanta caay biri shaka amaanays maanta biri taageer noo aan caafi aan qadiyadu waxa loo baahan yahay inay ahaataa mid dhaba oo dannimadaada iyo karaamadaada iyo sharaftaada meel fiican gaarsiinaysa. Waan idinka mahadcelinayaa inta ila shaqaynaysa inta itaageeraysa inta isheergaraynaysa wallaahi wallaahi anigu dadka albaabada inta u garaaco ma dhaho waxaas ii sameeyo laakiin waa idin ka codsanayaa waxaaba fariimahan oo kale fariima laga aamusi kara maaha sababto ah munaafiqiin baa maanta dalka xukumaysa oo ah waxay shalay ku hadaaqayeen maanta ay macnaha runaantii waxba kasoo qaadaynin. Marka waxaan rabnaa inaan bayaanino caddayno video hadda waxaa socda oo macnaha mahad salaad xildhibaan mahad salaad uu soo bandhigay oo Abwaan Hadraawi uu ku bandhigayo wuxuu yidhi dictatorka shacabkiisa ayuu ka arkaa macnaha mar haddaad dulmigiisa ugu sacabtumaysaan oo dulmigiisa aad ugu alalaasaysaan oo dulmigiisa aad macnaha runaantii heesa ugu qaadaysaan maxaad ka filan kartaa inuu berito idinku kor gaardiyo oo idin baabiiyo idin dilo. Marka waxaan rabnaa waxaan u hadlayna waxa waaye inaan jiilkeena iyo mustaqbalkeena iyo ubadkeena dambe ayitinkooda dambe waaye waxaan u hadlayna anaga already waa gudubnay already 40 years xaggaa u dhaafnay waxaan sugnaa waawadka iyo godka ilaahay maarta gafkeen iyo geeridaena ma kulmiyo. Marka waxa waaye waa waxaan u duudayna waxa waa jiilka dambe mustaqbalka dambe inay ku noolaadaan nolol wanaagsan iyo IT wanaagsan inay ku noolaadaan. Marka walaalayaalo waxaan rabnaa munaafiqan maanta dalka xukumaya ama Muqdisho fadhiya ama ku magacaaban inaan runta xaqiiqda idin sheego shirkii doodwadaaga ahaa barnaamijka wariye Cawl Daar Salaad uu qabtay ay nimanka maanta la taliyaasha u ah iyo kuwa hoos fadhiya ee gudoomiyaha golaha guurtida golaha aqalka sare oo gudoomiye ka yahay Xaashi aawe shalay wuxuu dhahay dalka waa la haystaa dalka xabashiya haystaa xalana waa kana mageli karno. Marka wariyihii daadihinaya iyo agaasimihii Universal Cabdullaahi Xirsi kulmiye ayay dowladda Soomaaliya waxay garatay inay xirto ayay garatay ama ay su-aalo weydiiso wiili xataa lama xirin sidaa maqlayo waxaa la geeyey qaybta dambi baarista oo lagu soo oogay inay macnaha gafaf ka galeen qaranka Soomaaliyeed maadaama nimankan ahaa niman xildhibaana oo xasaarad leh lama xirin laakiin ayaga waxaa la geeyey qaybaha wax la su-aalayo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markaas jooga New York ayaa barnaamij uu qabtay wareysi laga yeeshay TV-ga Kalsan ayuu wuxuu ku yiri wariyuhu ma aha in la xiro, wariyuhu xaq wuxuu u leeyahay inuu soo gudbiyo wixii umadda shacabka Soomaaliya anfacaya. Wariyaha asaga ma aha wariyuhu qofka soo hadlay oo yiri dadka waa la haystaa ama waxba haysta. Nimankii haystay maxaa loo qaban waayey? Maxaa wariyaha loo xiraya? Maxaa agaasimaha loo xiraya? Marka Freedom Cabdullaahi Xirsi kulmiye Freedom Cawl Daar Salaad ayuu shalay dhahayay ama uu bejkiisii kusoo qoray.
maanta marka cabdicasiis kurbiye muxuu ku haystaa? Ma yarad gabadhiisu ka doonta? Yarad miyuu bixiyey? Gabadhiisa miyuu ka doonta? Ma musadaq buu u noqonayaa? Muxuu ku haystaa? Muxuu cabdicasiis kurbiye ku xiray? Muxuu hadduu shalay dimuqraadiyad ku hadaaqay ama dimuqraadiyad uu sheegi jiray? Maanta maxay tahay waxuu ku hadlay ku xiray cabdicasiis kurbiye? cabdicasiis kurbiye wixii uu sheegaya ayagoo muuqal iyo muuqaal ah soomaa wax maanta bejijka dhan u saaran gruubyada bejij walba luuq walba waxa saaran sawirada saaran soo mashiinadii uu xaday farmaajo qaatay soomaa wax meesha cad oo cadaymo cad ah oo cadaymo cad leen shalay cabdullaahi xirsi kulmiye iyo cawil daar salaala u naxariistay wax cad oo bayaan cad baa lagu hayay oo video cad baa lagu hayay soomaa oo ah inay videogaas ay dhahayeen dalka waa la istaa xalana ma geli karno waa macnaha runtii ay dhahayeen maanta ninka wariyaha masiinka ah waxa lagu haysta waa daalinimo iyo dulmi macnaha maxaa noo ifisay maxaa noo sheegtay waa walaalayaalo maxaa noo ifisay maxaa noo sheegtay waa halkaas bay daalinimada iyo dulmiga uu marayaa walaal macnaha runtii waxaan rabnaa inaan u sheegno kuwa maanta saa umadda ku samaynayo kuwa u sacabtumaya ogaaha ogaada ubadkoodana inay weli berito inay saa u sacabtumaya u niikinaya ayagoo lagu xasuuqay la dilay la baabiinay waxaan u halgamayna u hadlayno waxa waa war jiritaanka ka sacbinaya qabyaalada ku taageerayo waxaan u hadlayno waxa waa jiritaanka ubadkaaga iyo mustaqbalkaaga waa oo berito inaysan weli aysan gumaysi ku sii jirin waxaan kaloo la yaabaa social mediada kala yaabay oo kale ah dad aabbinin aabbihii gumaysi ku jiray ayaa aniga i baraya dowladnimo waxa ay tahay nin aabbihii gumaysi ku hoos nool ama ku hoos noolaan jiray macnaha catoosh oo kale ka mid a macnaha maanta wuxuu soo qoray wiil soomaaliya ayaa diyaarad bailot diyaaraddii calaamka ugu dambeysay ayuu kaxeeyey waa wax fiican wiil soomaaliya in diyaaradaha caalamka F-22 uu kaxeeyey aniga aad iyo aadan usoo dhoweynaya laakiin markaan fiirsho dareenka waxaa igalay laba siyaaboodba maanta waa iga hadlasiisay inaan life soo galo laba siyaaboodba walaalayaalo labadaa siyaaboodba waxaa ka mid a madaxweynaha kilinka shanaad ee macnaha kilinka shanaad ee etoobiya maqaal uu soo qoray iyo cabdirasaaq catoosh arrin uu soo qoray labadaasba waxay igu qasbeen inaan life soo galo labadaasba waxay igu qasbeen inaan life soo galo sababta mataqaana catoosh wiilka soomaaliyana diyaaradda kaxay waa arrin aad iyo aad u fiican dagaal diyaaradaha caalamka ugu sareeya laakiin catoosh adiga ma isweydiisa walaal adigu halkee maxaad tahay adigu sidaada xur ma tahay macnaha calag gaara ma leedahay qaranimo ma leedahay macnaha state adduunka caalamka ma lagaa aqoonsan yahay adiga dowladda dowla ahaantaada waddan shaqsiyadda ahaantaada xataa waxaa tahay nin cadow ku hoos nool gumaysi ku hoos nool walaal isxurey isu soo xurey ee gumanimo usoo istaaga marka aniga muqdisho iga xigsanayso ama dowladda farmaajo iga xigsanayso horta adigu isu soo xurey sababtaa maanta cod void ah oo soomaaliya kuma lihid sanduuq inta la dhigo cod inta la xirto toosho inta soo qaadatid cod warqad void ah anaa kaaxigo anaa asala oo reer muqdisho asala oo reer muqd soomaaliya ah oo weligey allahe calan gumaysi aanu ku hoos noolaanin horta taa bara horta in kala barana dadka in la kala barto way fiicanta waxaan rabaa duqbilow oo kale duqbilow kale markuu hadlay waa ujeeday inuu sujuu hadalkiisa ka muuqdo markuu nin asaga macnaha aabbihii awoogiis lasoo gumaysanaya farmaajo etoobiya daba socdo waxba uma arko farmaajo abbey u sujuudayo waxba uma arko farmaajo maaratay eritreya hoos tegaya waxba uma arko sababto a caliya waxaad ceebta u taqaano qof bay camalkiisu tahay nin baa naag inuu ag fadhiisto ceeb weyn la tahay nina caway maalinoo dhex joogaa oo dhex meeraystaasoqaat ninbaa nin inuu garba qabsado ceeb la tahay nin baa jecel dhexda inuu ka qabsado waxaani waa wax la yaab leh markay anaga nambarayaana tusayaan dowladnimo waxay tahay waxayna tusaya inay muqdisho dowladda soomaaliya muqdisho fadhida oo kale inay anaga naga xigaan anaga dowladdani waa soo dhoweynay waan dooranay si xilkana si wanaagsan oo qurux badanaa loogu wareejiyey calaymisaarkeedana caalamkao dhanaa laga arkay laakiin sharaftii iyo karaamadii lagu dhiibay lagu wareejiyey miyay maanta ku socotaa inay ayaga wareejin doonaan no ma wareejinayaan walaalayaal ma wareejin doonaan walaal ma wareejin doonaan waayo waxaa la yidhaha orka hore socodkiisa saaqaadkiisa hore ayaa orka macnaha maxaa la niriguna saaqaadkiisa dambe leeyahay macnaha neefka hore socodkiisa hore ayuu neefka dambe socodkiisa leeyahay waan u jeednaa tallaabooyinkay ku bilaabeenba markay macnaha xukun qabsadeen ilaa iyo maantadan midda ay ku socdaan oo dhanaa wada qalad ah waa wada faasidnimo waaye
waxaad arkaysaa guddoomiye baarlamaan ku xigeen oo macnaha mashiinada qalabka loogu badbaadinayo farmaajo oo ka cabsanaya, waa baqaya, waa fulaya, u geynaya gurigiisa, u geynaya fulaya Soomaali mashiinadii asagoo ciidan boolis soo kacaysta. Markaasaa wariyihii sheegay oo carbaabay la yiri waa la xirayaa, marka waa la xiray la yiri. Halkeen marka shalay markaad u doodaysay Cabdullaahi Xirsi Kulmi iyo Cawil Daar Salaam Allah u naxariistay, aad u doodaysay maanta miyuusan mudneyn Cabdicasiis Kurbane, maxaa rabaa wariyaasha kale maanta nool oo joog shalay ayaga loo dooday maanta maxay u aamusan yihiin? Waa ninka ugu soo horreeya agaasimaha University TV inaad arkay Cabdullaahi Xirsi Kulmi xamar oo fadhiya University TV oo fadhiya, shalay waa lagu doodayay. Waxaa la leeyahay Cabdicasiis Kurbi wuxuu ka mid ahaa dadka ku dhahaya Freedom Cabdullaahi Xirsi Kulmi Cawil Daar Salaam Allah u naxariistay. maanta maxaa la aamusantahay? farmaajaa ka baqaysaa sooma, waad baqaysaa ilaa shalay adiga adeerkaa salaad gabeera ayaa hortaada lagu dilay ama aabbaha uu fiirsan jiray wareya, maanta waad baqaysaa. Marka maanta ii sheegi kartaa sababtaa u baqayso? aad u cambaaray laada loo cambaaray laadayo at least xataa wariyaashii intaa suxuubiyiinta reer muqdisho intaa kuwaado aad u dhihi kari weyday. Macnaha run ahaantii waan ka xunaa xiridda la sameeyey. taas waxay caddaynaysaa inaad dadkaaga siisanayso hunguri, taas waxay caddaysanaysaa inaad dadkaaga hunguri siisanayso. waxaan idiin sheegay kuwa anaga mucaaraday ee doqon sida biladaysan u taageeray, wallaahi otalah wiilkaagii baa inuu gumeeda, wallaahi wiilkaagii baa inuu gumeeda gabadhaada guur geli mayso. wallaahi markaad dictatorka aad u sacabtunto waxa uusan ahayn, markaad u sacabtunto waxaad runtii aad ku biishaban doontaan inaad macnaha runtii sunta iyo haraadi ee aad cuntaan ee dacunnimada aad cuntaan. runtii ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa nacasnimada, waxaan u sheegayaa kuwa maantan u hiilinaya ee mar walba hartaagan dhahay macnaha dulmigan dhacaya ayaan ku taageerayna, waxaan u sheegaynaa inay ayagu yihiin berito kuwa ugu liita ee daraf sharafta iyo karaam darada ay qabsanayso. maxaad ku taageeraysaa ii sheeg, maxaad la dhisay, maxaa la hagaajiyey, maxaa la wanaajiyey ii sheeg. anu waxaan rabaa inaan iga garbaxdo. waxaan kuu sheegayaa shala dimuqraadiyada u doodays, shala wariyaal xiran baa dhihisaa la sii daayo. maanta kuwaan wariyaal maahan, miya kuwaan xuriyadda qowlka maahan, miya kuwaan xuriyadda qowlka masaga waxa waaye, kuwaan waa ka nasabsan yihiin kuwii shalay, waa ka laandheerisan yihiin miya kuwa shalay, macnaha kuwaas saas waaye miya macnaha. marka waxaan rabaa labadii mowduuc kala rabay inaan ka hadlo. waxa waa cabdirasaaq Catoosh waan ka hadlay, asagaan xor ahayn ayuu wuxuu rabaa inuu anay muqdisho dowladda wax iga dhigo oo yiraahdo macnaha dowladda anima ana i baro, asagoo awoogiis aabbihii awoogiisii dhalay dhammaan NFD ahaa ee Kenyati Ingiriis ku hoos noolaa ayaa aniga wuxuu rabaa xornimo iyo dowladnimo waxa ay tahay inaan anigi baro. ku labo madaxweynaha kiliinka shanaad wuxuu af Soomaali kusoo qoray inuu shacabka Itoobiya Soomaali Itoobiya la qaybsanayo oo uu ambalaasiyo intu soo safay, yiri waxaan la qaybsanayaa in dhibaatada shacabka Soomaalida Itoobiya ambalaaska gadaashiisa waxaa ku qoran afka Xabashi, ambalaaska waxaa ku qoran farta ku qoran ambalaaska waa Xabashi. mowduuca uu wax kusoo bandhigayana waa af Soomaali. markaasa waxaan dhahay runtii madaxweyne miis weydiis ambalaaska gadaashaada taagan inuu af Xabashi ku qoray ee aad adiga kugu dubi waxaa soo gudbinaysa af Soomaali kusoo gudbinaysa. marka ambalaaska gadaashaada taaga uu ku qoran yahay gargaarka degdega af Soomaali ah, gargaarka degdega af Soomaali markuu ku qoran yahay, markaasaad dhihi kartaa shacabkayga waxaan la qaybsanayaa inaad ka saara. marka waxaad ku faanaysidba waa nin wuxuu keensaday oo kusoo qortay afka Cabashiyo baawarka cishaam war xishooda dadka noocaasa anaga waxay leeyihin Muqdisho anaa dowladnimo ka aqaan, anaa wadaninimo ka aqaan, anaa dowladnimo aqaan. markaas gabadha waxay tiri hooyo ma layska kicinaya mise waa layska kacsanaya, hadda waxa waaye waa layska kacsanaya, marka waa layska kacsanaya. ma ahan qarannimo ma jirto, wadaninimo ma jirto, ma jirto macnaha dal jacayl ma jiro, shacab loo shaqaynayo ma jiro. shalay waxay dhahayeen dowladdani waa dowladda shacabka. maanta maxay tahay dowladdii gumaadka waay, marka dowladdii gumaadka, dowladdii qoorqabadka, dowladdii shacabka kala xirxiraysa, dowladdii qabyaaladda, dowladdii macnaha argagixisada, maq walba iyada isku koobtay waxay qabato weli maaragtay NS NESA oo noqotay beejkeeda, beejka Al-Shabaab lagu ammaano, NESA hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo dhan
سرت هذا واسوعي تالا تويتر كده احتالا تويتر كأي احتالا كور مول عليا تويتر كده احتالا سر أصلا مجرد واحد سر قرن أو صوماليات أو يبدل له أو صومالي قرن واحد سر أخر صوم هرت هالسوينين صوت أيضا لبكون إيشام بقوله أيضا ما سرت صومالي أو نمان قريه نمان أو دلك دبيت دل يدبيت أها أيه كل يوم سراكيلا على حلك لو خاله أو ولي قد وصلت أنا تاني محمد سيادة تاني عبد الله عثمان صوت أنا إن دلك سرت عفيدان أيه اللي يروح تين مرة كلا كع كلا تاجة مركز صوت وعلى دور بذي نمان أرجع يسوى الشباب يمحكيم توصل شقيني مركز درن يقرن نمان هيك القرن يشتان كتاجنا مركز أنا واحد أرك يسوي فيسبوك نين حداد أبي أحمد وحكي شيكت نين سومالي أفكك وقصنا يا مرك واحد أرك يسوي مركز معنا حلا مريم دسل الله نيك إرتريس مرك حكي شيكت نين سومالي أبى قبل ما أفكك وانا ساكت مقال قدر تيجي الله سومالي غير هذه محد أنا حداد أجي أنا أدم حلك هذا قري كوكب سنة نيو كتي مدو دورش أتقولش رك لسكت عينا اللي جعل وقوقم جنة أنا وهم السنة بليف اللي ما نود جعل فرماجو قبل أني سوق دورني لكن حس الشيخ برتكت حس الشيخ لقيس ورجي ده الغو دورت that's all of them عالم كانوا وقيه شعب سومالي إنه وقيه روتا كوشي جيا مركز سال اللي جت ما دام سال وقو دورتي لا أيا ديمقراطية ده حتكرر رئيس إريتريا مركز إريتريا أو هل مليون أو أرضية دنيا أرض سوما أرض إريتريان كا دنيا رضا إيشو تقريبا الصحراء كوسو تقريبا أو أي صحراء صوادا قلنا أو كل يوم بنت صحراء كوسا دي منا يعني أما يوروبو ده جوجان هل كم مليون واحد برينيس الجامعة إريتريان إريتريان أرضي ده هدي مارك ديمقراطية هاي أسمرة عصب الديمقراطية هاي شعب صحراء وبران كان أي وش قاي سكران أي وح أسمى سكران أدر أنا قاعدي عن كودا يعني لها وقراء لها لكن شعب هالكيك وده أمريا إنه جميدو هالكيك وده شعب كي هاللي رونت الصور شجع الصور عرب بابنا وحريسة سوما ده كان عناها قبنا يسا سوما ده كواك أسامرك وحار والدنيا ما أنت جرا إني شجع وانك أفسجوك كه هاللي اللي رادو وريها عطش أنا برايا والدنيا دي سوما لني ما نبرايا كو أنا إني سوما لي ديار دي قدام السكحي وابر قلت دخبلو أصلا بأفك سوما لي كوبرت لايف فيسبوك أفكا الصومالي وحو حتى كبرتي تريلاس ودح سارين باورقا تريلاها وكودح جرو أيو كبرتي عايدة إيه أفلقادة أيو كبرتي أما أنت نبادي النولول أيو أف صومالي كبرتي وعاكو سارتنا أنت نكلا دهو ولو أنا أوقها إني أي نفتك الدولة أي كدام بيس إملي حيرو وحيريها المقلع اللي سودة ينكلموك وأساقنا أنتوك جيك جيك قبل هاي كرويسي ومقدشي توتك مقدشي كودانتي ما نتوتك مرقور ما مرك وأمرك ونين دارة وذا مدحوين النقلمية هل كاساي سوم نالا بريا دولني ما يدني نالا توسيا وحلي راد رونتا دي شيغيا باهاشا انت دولمي خودان انغون وحان ودينا وناغ اي شرفتا ودينا صوت مر ولبو خا غوليسني نينكا وناغ اي شرفتا اي عود ددكيسي عود ليهين عود ليهين وان اوغا ددكاي اني عود ليهين لكن عودكود اي لا جيفان اي لا فديان كرامودودن اي اسك ديلين رونتا تاس امسنه صوت ماركا عود قاغا دبوشو وعن سنة شعبك على شعبك قاهرة علي هذا قاهرة اللي ودي وحال قاهرة يا أم وعاتين أم الدنيا تين معي تاس سببته ونين حل كري إذا حكومة أو ديكتاتور إذية مركز واحد هن وكما أنتم حكومة وحن كقاضين أنا ثقافة متعلمة كقاضين أنا وحبا ككرر سنينا مركز هذا أنا غير مقدس يوم مدر غير كونفورت دكتور أورن وحن شجع مو حد كبرنا إنسان واحد فاسدني ماذا يفسق إيه واحد يكون هاي المقدسة مياد علمي يكرس يعني جديد كل حرية إيه هو إنك أنا شقي سكرين أو جديد كل ذيك يعني مياد علمي إيه نافع كبر إنسان مايا مصر هذه كفيعة مصر حضارة هذه كبرت مصر حضارة إيه علمي وعبيك كررت ساس إيه تها ديكتاتور ها حكومة لكن علمي جا يا قانت يا أخبار الشدة يا وهو البنو عيك جارين هرمريك جارين هير وعي جارين تمان بقول سجاشن أفرتنا يتدوب الدولات أو أفريقيا آسيا إيه معلمين تدوب أدري جرين إيه واحد أبري جرين بس رح يرجع سينكر مع جارتين مرك أمد الرئي مخدش شيء مع جارتي أمد ده الرئيس الصومالي مع كويس ستان دالمين تان مع كويس ستان تلك فاسقين تا عن رعانة إلهي كفرتي هذا يا نفط قيل وعل لها لو قلت لك عدد كمرتين الجوجا كورونا أو كل عين مع كل توزير كي هرشبيلة مشين كاسيت وعلاقة فرماجو لقى يا بني إن حليدي سعى حنون سنته
لقى يا بقف كم إذا فيلا الصومالي ده جوينه حنوسيه ما شعب كلاش شيء قرمه معنا فيلا الصومالي ما هتصلاديري فقيري فيلا الصومالي قرمه نقطة إسبيتال ده نقطة قرمه إسبيتال ده نقطة أو مشينا ده لوجي مركب عن الله سبحان بوحنا بلينيا هلي بانه قيمة بدنه أي ويل نور أي نور حد ندني ماذا أي نشة أي أنا لبقين هذا الك أي سيرهم توا أتبيني أي لكن لقبتهي أو لقبت ما ظالمين تي منافقين تي كبتين أو أي كبتين كوا لا لوش قاتياشة أي عاد قاتياشة أي كبتين كوا بقية فلين تا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن تي من السلام يا أتبني السلام جمعة ونكسر